alla mahalleh oo caawa halkan isu kaay keenay annagoo u dabaaldegayna calay masaarka madaxweynaha cusub Saciid Cabdullaahi Dani waxaan rabaa caawa halkan aad looga hadlay guusha iyo horumarka ay gaartay Puntland 20-kii sano ee ugu dambeysay waa xaqiiqa waxay gaartay Puntland guul aad iyo aad loo taaban karo oo waxaa isku soo wareejiyay xilka shan madaxweyne uu lix ku yahay Saciid Dani waxaanan la sheegin waxa guushaas loo gaaray iyo waxaa guushaasi keenay lama sheegin waxaa la yidhi dowlad wanaag iyo dowlad waa dhab laakiin dowladda xaggee ka timid dowladda yaa keenay waxaa loo baahan yahay inaan taasi iyada naftigeeda aan si fiican u taabanno dowladdan aan arkeyno oo qurxoon oo horumarka la sheegay waxay ku timid shaqo badan iyo hawl badan ay salaadiinteedu ay qabteen waxaan ognahay salaadiinta odayo dhaqameedyada ee Puntland inay yihiin dad midaysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaalinta dadka reer Puntland aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waxa kale oo keenay horumarkan arkaysaan culimada oo runtii aad iyo aad uga hadla dadka u wacyigeliya u iftiimiya dowladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin inaan la joogi karin dowlad la'aan in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hoggaamisa runtii hawl badan bay qabteen waxaan ognahay inta badan xitaa farintooda kaliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland ee waxay nagu soo gaartaa xamar iyo nagu soo gaartaa siday uga hadlayaan in dowladda laga dambeeyo in madaxda la adeeco aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin ajar Allah ka siiyo waxa kale oo runtii gaarsiiyay Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya shaqo abuur sameeya mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waxaa intaas dheer oo aan la sheegin iyada media annagoo og mediaha wax badan in lagu hadlayn karo oo wax badan lagu burburin karo laakiin waa dhagaystaa mediaha ka jira Puntland inta badan dadku waxay ku wacyigeliyaan wax aad iyo aad u wanaagsan kuma wacyigeliyaan in dowladda laga hor yimaado in dowladda la burburiyo kuma wacyigeliyaan ugu dambees shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay wadaniyadooda iyo soomaalinimadooda iyo dowlad jaceylkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid siday noo soo dhaweeyeen oo wanaaga badan ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorax ah ilaa saaka laga soo bilaabo aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa siday dowladoodu u garab taagan yihiin ayna u jecel yihiin haddaba su-aasha taalla waxay tahay oo madaxweynaha u taalla intaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigoodu aad iyo aad u sarreeyo waxaa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hoggaamiyo yaa loo baahan yahay maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana kaliya baahidooda Puntland oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland oo ah qaranimo Soomaaliyeed oo ah midnimo Soomaaliyeed oo ah wadajir Soomaaliyeed sidee lagu gaari karaa marka intaasee lagu gaari karaa waxaa lagu gaari karaa dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo wada shaqeyn leh oo waxqabad leh yaa lagu gaari karaa wada shaqeyntu waxa weeye iyadoo la wada tashado iyadoo maxaa ku raahdaa la isu tanaasulo iyadoo wax la wada qorsheysto iyadoo la is-aamino iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed iyadoo loo turo yaa lagu gaari karaa in la gaaro in wax la qabto waa ognahay marka khilaaf u yimaado oo aan la wada shaqeynin 18-kii sano ugu dambeysay dowladnimadeenna meesha ay taalo waa aragnaa iyo waxa ayna gaarsiisay waxa ugu sahlan oo kaliya inay tahay inaan la dhammaystirin dastuurkii inaan la dhammaystirin muddadaas aan la dhammaystirin waxaa ku xiga
inaan la dhisin institutionskii hay-adihii shaqeyn lahaa ee dowliga ahaa inaan la dhisin oo ilaa hadda ay kulligood ay yihiin maxaan ku idhaahdaa weak ay yihiin, ay tacbaan yihiin. Intaasna wax kale ma aha, waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda dhex yaala weyn oo aan hadda halkan ku fadhinno afar prime minister halkan aan ku fadhinno caawa oo sano ugu dambeysana la marayo ilaa laba iyo toban prime minister la marayo. Markii maalin walba marka uu isbeddel yimaado, waxaa xaqiiqa ah maalin walba markuu khilaafaad yimaado, waxaa xaqiiqa ah inaan waxba la qaban oo shaqadu way istaagto. Waana waxyaabahaas waxa keenay in dowladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka horeeya dalka qolooyinkan nabadiidka ah, ciidan adag oo xuduudadeena difaaca, ciidan adag oo baddeena difaaca, iyo ciidan cirba annagoona lahayn. Waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay aan khibrad u leenahay oo ay tahay inaan wax ka baranno oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalino wax alla wixii khilaafaad dhexdeenna ah, hadday ay timaadana aan dhexdeenna ku xalisanno si aysan qofna u ogaan, aynan u raadin dad shisheeye ah oo aan ka raadinno damaanad. Markaasaa waxaa la heli karaa waxqabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeenna. Marka la cabirayo dowladaha adduunka oo la leeyahay dowlad waa xoog weyn tahay, maaha tirada dadka ay leeyihiin, maaha baaxadda dhulka uu leeyahay, maaha khayraadka dhulka uu leeyahay, maaha waxa weeye inta institutions u dhisan weeye. Institutionsna waxaa ugu horreeya kow in laga ilaaliyo hay-adaha dowliga waxa la yidhaahdo musuqmaasuq, in laga ilaaliyo, maxaa yeelay musuqmaasuqu waa cudurka ku jira institutionska ama hay-adaha ku jira oo si sahla u burburin kara. Inta badan waxaa laga yaabaa inaan u naqaano musuqmaasuqa lacag la xado. Lacag la xada keliya maaha, waxa weeye dadka khaladka loo magacaabayo oo jagooyinka loogu magacaabayo weeye. Waan u qalmin, waan aqoonteeda lahayn, kartideeda aan lahayn, khibradeeda aan lahayn. Waxay tahay qofka shaqeeya oo khiyaamaya saacadu uu shaqeeyo oo dowladdu uu shaqeeyo oo khiyaamaya. Lacagta la xada keliya maaha, lacagta la xada waa ugu weyn tahay, maxaa yeelay waa resourskii mushaharaadka lagu bixinayay ama qalabka loo baahan yahay ama agabka loo baahan yahay lagu soo iibinayay. Waana waxyaabaha runtii annagana wiiqay intii dowladnimadeenna ay jirtay weyn. Sidaas darteed anigu kolleyba waxaan leeyahay hadalkii aan kusoo koobayaa islaan ciise hadalkiisii oo ahaa in laga noqdo xalay dhalay wax alla wixii lasoo maray. Anaa ugu horeeya waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda baarlamaanka dhexdiisa haduu ilaah yidhaahdo. Bacdamaan ahay odagii u dhexeeyey iyagoo dhanna insha allahna dhex galaya oo howlahooda xalinaya haduu ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahanna, mucaarad waa loo baahan yahay. Laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaas uun dowladda shisheeyeyuusan la jirin, wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah ka wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha allah hadduu ilaah yidhaahdo inaan wada shaqeyno, maxaan ku idhaahdaa inaan dhisno institutionskeenna, in aan ummaddeenna u shaqeyno oo aynan mar dambe aynan qalbi jabin shacabkeenna.